qalfadhigii golaha wakiilada Soomaaliland ee saaka ayaa waxa la gadooday laguna ansixinayay ajendaha 3-aad ee xeerka baananka caalamiga ah. Qalfadhigan ayaa waxa gudoominayay gudoomiyaha ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaana ugu horeyntii qalfadhigaasi si rasmi ah u furay gudoomiyaha. Intaa kadib, gudoomiye Baashe Maxamed Faarax waxa uu xildhibaanada ku wargeliyey in goluhu cod gacantaag ah u qaado ansixinta ajendaha 3-aad, waxaanu jawiga goluhu isku bedelay mid qaylo iyo sawaxan. Intaa kadib, tirinta codadka ayaa la gudagalay, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koobaad golaha wakiilada, waxaana yiri: sidoo kale xildhibaanadii ka soo horjeeday ansixinta xeerkan ayaa waxa iyaguna faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ka dhalan kara ansixinta xeerkan, iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa: ninka bedela waa kaafir, waa malcuun, sidaa ha ku cadaato kitaabka Ilaahay, ninka bedela aayad qur'aana fa huwa kaafir, waa gaal cad weeyaan. 114 suuradooda Ilaahay soo dejiyey ee looxul maxfuuska ku qoran ayay ku qoran tahay inay ribadu xaaraan tahay, sharci dambo oo loogu noqonayo iyo salafkii saalixiinta ahaa iyo a'immadii islaamka mid ogolaada ma jiro. Xeer markuu golaha soo galay, guddiba loo dhiibay, guddiga loo dhiiban kamid ahaa culimada waddanka joogta oo dhan baan isugu yeeray, waan kooxo kala lahayn, waan yaryar iyo waaweyn kala lahayn. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, wax walba cid baa taraan oo ilaahay cilmi u siiyey, diinta ilaahay dad buu diroo ilaaliya. Dadkii aqoonta u lahaa baan u yeernay xeerkan ka warrama, waxay caddeeyeen warqasad 8 beeja bay soo dhiibeen oo fatwa ah, waxay caddeeyeen xeerkan inuu yahay xeer riba ah, shareecada islaamkana uu ka hor imanayo dastuurkeennana qodob caddaynayaba ku jira. Dastuurka wixii ka hor yimaadaa waddankan sharci uu noqon maaya, isla markaa wixii shareecada ka hor yimaadaa lama qaadan. Waxay isaguna dhankiisa ka warbixiyey ansixinta xeerka xildhibaan Cabdullaahi Black oo ka mid ah xildhibaanada iyagu taageersanaa xeerkan in la ansixiyo, waxaanu yidhi: maxayna dunida kula macaamilana, kuna dunida kuma jire, haddaynaan macaamilba dunida lahayn macaamil xidhaana ma kontiinar ku beri ku jiraana marnaba, haddaynaan furfurnaano inaan sharciya dunida iyo dunka muxuu dunida carabta oo dhan ma ka furay, muxuu ka furay adigu inaad banki ima ketoobiya tagtaa ama meel kasta tagtood ka qaadada riba iyo inaad muslima qaataa soo kuma furaa bankiga ribada bixiya laftiisa leh la yidhaahdo wax islaamika u dhow isla yidhaah oo adigu amaadka ribada qaadato adiga ilan kugu xidhan tahay amaadka muslimka qaadato dunida oo dhan buu ka jiraa, wax kuu diidani ma jiro. Halkan un maaha ilan dunida in la macaamulaynaaye dadka kale la macaamilayada iyaga jirtaa, laakiin muslimkeenu iyo sharcigeenu samaynayna toona mid diinta islaamka ka soo horjeedana maaha, mid ribana maaha, waa mid ribadana xaaraantinimeynaya. Oo maxaa ka gadisat uu dahabshiilada qaadaba waa khidmade, khidmad buu qaataa bankigii soo teedhin beersad buu qaataa iyo tan beersane, maxay ka gadisantay ta kale soo taasiba la mid maaha. Lacagta adiga ilan ka soo diraysa ama lacagta dahabshiil wax kugu siinaysa investment ka maxaa lagu qabtaa soo teedhin beersad aniga laga qaaday lacag teedhin beersad baa laga qaaday, maxay taasi tahay soo khidmadun maaha. Haddaanay diinta islaamka ka soo horjeedin waa sharci oo wax hagaagsan, laakiin wax diinta islaamka ka soo horjeedin ma sharciyeelino, qolkuna maan sharciyeelino. Ugu dambeyntii waxa kulan ay albaabada u xidhnaayeen xarunta baarlamaanka Soomaaliland ku wada qaatay gudoomiye ku-xigeenka koobaad golaha wakiilada Soomaaliland iyo qaar ka mid ah culimada dalka. Sidoo kale waxa iyaguna dhankooda ka warbixiyey duruucda kulankooda qaar ka mid ah culimada shirka ka qayb galay, waxaana yidhaahdeen sida tan: golaha wakiilada ee ah bangiyo riba ah in la keeno waddanka, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur-aan ku yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin fa in lam tafcaluu fa'dhanuu bixarbin min allaahi warasuuli. Aayadda keliya ee qur-aanka 30 ku jirta ilaahay uu ku caddeeyey inuu dagaal la gelayo cidda riba cidda uu dagaal la gelayo waa cidda ribada gashaa.
iskusa wadubo kal fadhigan ayaa waxa uu haamiday bulshadu aad ugu dhagtaagsay isla markaana maalmihii ugu dambeeyay ay culimada dalku ay aad u hadal hayeen waxaana wali la dhawraya qaanka rasmiga ah ee laga soo saari doono heerka baaninka caalamiga ah oo maxamed abdullahi dahir maxamed haykal kalsan tv hargeysa